halkan oo ah hotel Baraar ee magaalada Hargeysa waxaa hadda oo shir uga socdaa qaar ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland xildhibaanadaasi oo ka soo horjeeda mooshinkii dhawaan ay ansixiyeen xildhibaanada mucaaradka ah ee golaha wakiilada in xildhibaanadani ayaa waxay gabi ahaanba diidan yihiin ee mashruucaasi sharci ee hadda hor yaalla ee golaha guurtida Soomaaliland ee loo gudbiyay iyadoo la filayo saacadaha soo socdana inay markaasi warmuurtiyeed ka soo saari doonaan shirkooda oo ay saxaafadda la hadlaan waxaana markaasi war saxaafadeedkooda ama warmuurtiyeedkoodaasi la filayaa inuu noqdo mowqifka ama go'aanka ay ka qaadan doonaan shirkaasi ama mooshinkaasi hadda xero mashruuca sharciya ee hadda hor yaalla ee golaha wakiilada golaha guurtida Soomaaliland la filayana dhawaan in markaasi golaha guurtidu lagaga doodo oo markaasi iyaguna ay go'aankooda dastuuriga ka gutaan xildhibaanadan waxaa ka mid ah hadda shirku u socdo xildhibaano ka tirsan xisbiyada mucaaradka oo ka soo baxay oo ka mid yahay Jamaal Aadan Diiriye oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada kana soo baxay xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdinaasir Qodax ayaa ka mid ah oo isaguna ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Ucid waxa isaguna ka mid ah Khadar Cali Xakiin oo hadda ku soo biiray oo ka mid ah markaasi ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee wadani oo laga soo doortay gobolka Sanaag xildhibaanadani ayaa waxay si weyn uga soo horjeedaan waxa isaguna ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Giire oo isaguna ka soo baxay xisbiga mucaaradka Ucid dhammaan xildhibaanadani waxay ku mideysan yihiin oo ay si weyn uga soo horjeedaan mashruuca sharci ee hadda hor yaalla golaha guurtida ee markaasi dhowaan ay markaa mooshin ahaan ku ansixiyeen golaha wakiilada Soomaaliland oo 33 xildhibaan ay ansixiyeen wixii ka soo baxa halkan ayaad kala socon doontaan.